كلهم وعلى وراكسن إلى هانتين باي خيارتها هو ذا نقل حدي داي ومركلا إيا برامج كان فاقدا دوراركا قلوا بدا دوراركا كما غلي دونتا نوحا كم إذا دولة إريتريا يا كل واقضي إن ورر حكم كوقادي دونتا إذا مدى تكراي يضم المهي وقدم بيسيب إدقا نداسي أما قبل كان لقوم رسي رايا إذا رايا إذا كسعودين إريتريا يا هيغن بوحان قليسي إذا كذا يضم لبدا إذا رايسي وين إسكا قسوا أقدوا madaxweynaha ku-xigeenka tigray ayaa sheegay inay dowladda Itoobiya ay gardaar raac cad kula kacday ciidamada tigray jawaab culusna ay ka bixin doonaan iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya oo booqday furmaha hore ee dagaalka uu sheegay inay ciidamada tigray ay ka gudbeen xayndaabkii dowladda Itoobiya ay sameyn doonto sarreynta sharciga ciidamada federaalka ee dhowaan ay deganadaasi ka howlgali doonaan xogagan ayuu soo kala dhexgalay madmadow aad u ballaaran iyadoo siyaasaddu mar kale cirkaasku uu shareertay إذا ماذا عن فرطة يا ورر حقن كقاضي فريسين إلين عيدن كليون بوليسكا وكويا لما مضانا يدو هالكا السلقان مغلي مدافع عرس أو سيوين وقوهو بان السدقان داسي عن فرطة يا سومالي دا يا مالمهي قدن بيسيبا ودي ديار قرو آد وبالاران وكاسعونا يا الدقان دا أيوا يدي قدن بيسيبا دقال دا عروسي أي كاسعونا يين قد بدا كلايد وراركينا كم مغلي دونتا نوحا كمي دا مدحونا جمهورية دا فدر هالكا السومالي يا دكتور حسن شيخ محمود ayaa si weyn loogu kacsan yahay iyadoo magaalada Muqdisho saacadii la soo dhaafay ka dhacay dibad baxyo looga soo horjeedo xasan sheekh maxamuud xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa kacsan iyadoo madaxweynuhu uu doonayo inuu dalka gabi ahaanba dejiyo somaliland iyo ssc ayaa subir tumanaya iyadoo ciidamadu ay si weyn iskaga soo agdhawaanayaan somaliland ay doonayso inuu weerar xoogan ku qaado laas caanood oo gacanteeda muddo dheer ka maqnayd qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa barnaamijka waxa ay kala qayb galaya saaxiibkay gooni gooni uu soo dhowow Itoobiya xaaladu aad iyo aad bay u adag tahay marba marka ka dambaysana way ka sii daraysaa Itoobiya warar dhiilale ayaa ka soo yeedhay xaaladeedana waxaad moodaa Itoobiya inay fara ka qoodnayn marna ay ka dhicdo hooyay abahay maaragtay Eritrea oo ogsoonahay in ay ku sugan tahay deegaanada lagu muransan yahay axmaaradii iyo ay tigray gursku hayaan ama deegaanada loo yaqaan Wolqeytar magaaladaasi oo ciidamada Eritreaanku ay dhulkaasi ay ku sugan yihiin ay war dhiilale ka soo yeedhay Eritrea way hadashay waxay ka hadashay ciidamada Tigray ee howlgallada ka wada gobolka Raaya loo yaqaan ka wada ee dhawaana calaamada iyo koram iyo deegaano badan soo qabsaday Eritrea waxay sheegtay inay dagaal xooggan la geli doonto ciidamada Tigray waa TDF ciidanka loo yaqaan qaybta militariga Tigray iyo ciidanka dowladda Itoobiya si wadar ayay u sheegtay xaaladdu waxaan moodaa inay ay dhaaftay geeska qabaa ay taagan tahay gooni uu sidaad u aragtaa inay Eritrea ay hadda ka hadashay ciidanka Tigray aynan heegan gelisay ciidamada ayna sheegtay inay weerar xoog muqaadi doonto Tigray ayuu isla socdaa sida waa maxsan tahay horta uma badno in arrintan hadda ay Eritrea sheegayso sababtoo Tigray iyo nimanka reer Ethiopia ayagaan wada soconinba oo dowladda Ethiopia ciidamadeeda iyo ciidamada Tigray ayaa kala shikisan wayna si kala fogaanayaan muddooyinka ugu dambeeyay maadaama heshiiskii Pretoria iyo Nairobi lagu seexay oo fashilmeen marka waxay u badan tahay in arrimahan oo dhan ay tahay waxba kama jiraan laakiin dowladda Eritrea u diyaar garoobayso inay dagaal la gasho nimankan lagu magacaabo Tigreega nimankan lagu magacaabo Eritreaanka waxay diyaar ugu diyaar garoobayna Itoobiya dagaal la galaan oo kaliya taasaa la dhihi karaa moogiye ma jirto Tigreey gooni ah iyo wax gooni dagaal la galayaan ma jirto waxay dareensiin in Abiy Axmed dhulkooda ku socdo dagaal loo ku soo wado isla markaana isku dayay inuu gabi Tigreey ugu daba gabanaya Abiy Tigreey Abiy Axmed Tigreey ugu daba gabanaya marka wuu dareensan yahay afwork sidaas daraad ciidamada xuduudkooda ayay soo xirayaan waana arrin muhiim ah oo markaas looga baahan yahay dowladnimada marka kala shaki ayaa halkaas ka jira oo labada dowladood ah moogiye Tigray aan saan ahayn iyo Tigray la dagaalayna marna Tigray heshiis la nahay oo dhaqaale siinayna isma keenayso marka waxaa badan la qarinaya jiro afwork wuxuu dareensan yahay in Abiy Axmed usoo dhuudhuumanayo waana gobollada sababta lagu soo dhawaanayo Tigray loo yahay gala ku sii dhawaada sababta loo leeyahay ciidamada Itoobiya la rabo in laga daba keeno marka shaki ayaa jiro oo labada dhinac waana dagaal toos ayaana dhici kara u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya waana soo muuqdaa dhowr mar ay xadka ciidamadooda isku arkeen oo ay kala shakiyeen marna israsayeen sidaas daraaddeedna waa dhici karta in dagaal weyn uu ka dhacay sidoo gudaha dalka Itoobiya Eritrea laakiin gooni uu afhayeenkan u hadlay dowladda Eritrea wuxuu sheegay inay ciidamada Tigray ee loo yaqaan TDF ay gardarro weyn wadaan dowladda Itoobiyana ay dabada ka riixayso laakiin wuxuu sheegay inay la wada dagaalami doonaan sida wax ku socda Itoobiyana dhowaan ciidamo ayay daabushay oo gobolkaasi u daabushay inkastoo ina goobaha Eritrea ku sugan tahay inay gaarin dhawaana warbaahinta axmaaradu waxay tabisay 30 askari oo ku sugnaa Salambaza in ay ciidanka Eritrea ay gacanta ku dhigeen una gacan galeen xaaladuna ay halkaasi aad u cakiran tahay ee gooni uu hadday Eritrea ay weerar ku qaadatay TDF ama ciidanka Tigray
أي ور عرسكو قادو أما الدجال تكرة يرتري وقرحه ما لقيا بدور يرتري أنا تكرة قاعد عنسيسو وما بدنا إن هرت مشان دجال أيه كده عكرة دجال كونه وحس هاي ولو دولد إن هدي لكن أي دولد يتوب يسكون عن اللي تريانجو تكرة وكده بحدونا سوتو دنت أي اللي محاوي إن لسكون دعو لسكون بابا لو دولد مركز سكون ما دان حير كودن أوقاب حير كودن أوقاب تاس أيه قدرنا سوتو تكرة مرنا حا حسوق اللي تريان مرنا دولد يتوب يحسوق oo isugu tagay markii wax ugu yeen labada dhinac ay cadaw yihiin oo ay rabaan in markaas ay isku dhamaadaan kadibna ay markaas tabar darayaan ciidankooda halkaas ku macnaha daciifo ay doonayaan marka labada qolqolay soo reeso ay tigray la dagaal kartaa moogiye ayadoo tigray iyo maxalli raas la socon dawladda Itoobiya ee tiran ay wada weerareen oo maleeymaayo arintaasna suurgal waxa la gees ba labada kasaan walba dangaar wataa haa noor dangaar wataa isku maqanayaan siyaasadana waa saasa in mar walba in waxa lagu leeyahay siyaasada saaxib joogtaa ma lahan dad joogtay leedahay marka maanta shalay laba isla socotay maanta kala socoto beri laba isla socoto ah beri dambe kala socoto waa iska siyaasad marka waxaan u maleeynaa tigreegu inay og yihiin in labadan qol ay isfar saari doonaan kadibna si tartiib ah uga baxaan dharbaan oo isku dhamaadaan labadan qol ee waa maadsantahay gooni oo korba wixii kasoo kordhaa ee deegaanadan sida weyn la isku hayo ee maarta dagaaladu ay ka taagan yihiin halkan ayaan igu soo gudbin doonaa Eritrea iyo Tigray iyo Ethiopia saddexdaba saddex jamadeed oo kala duwan ayaa dirayaan ciidamadooda dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan Eritrea maalmaha ugu dambeeyay halkaasii waxay ku soo bandhigaysay hub aad u culus oo xataa ay ku jiraan gantaalada fafog ee ridada dheer oo ay ku sheegtay inay cadawgeeda ay kula dagaalami doonto si kastaba ha ahaatee ciidamada Ethiopia iyo kuwa TDF ee Tigray si weyn ay u sii durkayaan dhulka ay ku sii durkayaan ciidamada Eritrea military Eritrea ayaa ku sugan xaaladuna ee farakama qodno sidoo kale deegaanada ay Eritrea ku sugan waxaa ku sugan nin general aha oo qoomiyadda Amhaarada kasoo jeeda ciidamo xoogan halkaas ku haysta lana leeyahay Eritrea ay u taabsan yihiin dawladda Ethiopia waa hore ayuu xiriir u jiray deegaanadaasna asaga maamula oo waa nin military badan buu haystaaba la yiri oo Amhaaro iyo qoomiyadaha kaleba ka kooban laakiin dawladda Ethiopia waa hore xiriir u jiray ilaa waqtigii Tigray lala dagaalamayay gobolkaas uu gacanta ku hayay kadibna dawladda Eritrea dabada la galay siyaasad ahaan Eritrea ayuu taabsan yahay Ethiopia waxaad moodaa inay waddadii burburka ay cagta saartay xaaladeedana ayna farxad ka qodeen mar hadduu nin general aha oo gobolkaasi gacanta ku hayay oo gabi ahaanba diiday in uu maartaa dowladnimada Ethiopia u shaqeeyay dibna soo laabtay una sheegay inuu deegaanadaasi gacanta ku sahayna isagoo la sheegay ninkaasi inuu ka biya diiday heshiiskii lala galay Tigray ee Pretoria lagu soo galay qeexayayna inay goboladan Raaya iyo maartaa iyo Alamata iyo Walqeytar iyo deegaanadaas oo dhan in dib tigreega lagu cilaa arintaas ka biyeeday maadaama nin general ah uu yahay dhulkaana uu kasoo jeeday muddo dheer uu dagaalamay dagaalada Tigray lagu la jireena walkaas dagaal xoogan uu ku galay ciidamadiisu ayaan ciidamadii gobolkaasi qabsay gabi ahaanba dawladda Itoobiya xiriir ku jiray balay ninkaasi xogaha rasmi ah ka imanaya waa ee gobolkaasi gooniyo sidoo kale madaxweyne ku xigeenka Tigray dawladda Itoobiya ayuu weerar culus ku qaaday wuxuu yiri Itoobiya gardarra ee nagu wada daandaas baa ka socday bilaadi sababa ayadoo ogsoonna way dumisay in la isku xamanayo Tigray iyo Abiy Ahmed inay wada socdaan waxaan ogeyn ra-iisul wasaare waxaanka dalka Ethiopia ninka la dhaho Tirune inuu tagay furmaha hore dagaalka dhawaan halkaana uu kula hadlay dad Amhaara iyo maarta ciidamada military Ethiopia uuna sheegay si sarbeeb inuu u weeraray Tigray oo uu yiri haday ciidanka Tigray ay joojin waayaan barakicinta ay gobolada ka wadaan ay weerarka ku qaadeen sareenta shacabka ee isticmaala military Ethiopia isticmaalayna military Ethiopia hadda dagaalama awoodo Tigray ee weerareen waxba la leeyahay ma jiray dawladdu waxa waa sacabas ku qaris ay wadaa laakiin waxa u jawaabay madaxweynaha xogeenka ee Tigray ninkaas oo nin horey u ahaan jiray nin general aha oo saraakiishii ee military Ethiopia maamul jiray laakiin hadda ee geeta jurada ku xogeenkiisa ninkaasi waxa uu sheegay in Ethiopia weerar maartay qarsoodi lahayn ay ku soo qaaday hadalkii wasaaraha uu ka waday jawaabna ay ka bixin doonaan sidoo kale Tigray ayagoo markii la dawladda Ethiopia ayagoo waan jabay horta hanjabaadan Tigray iyo nimanka la yiraahdo dawladda Ethiopia Abiy Ahmed qiyaano sameeyay waxay tahay heshiisyadii dawada dheeraa ee muddada laga soo shaqeynayay intooda badan way fashilmeen waxaana fashiliyay Abiy Ahmed oo doonayo inuu heshiiska uusan dhaqan gelin sababtoo heshiiska shuruudo waaweyn ayaa ku jira sida hadda goboladan Walqeytar iyo in la qabto ayaa ka mid ah marka asagana inuu qabto ma rabin inuu ciidamadiisa geliyo ma rabin midda kale waxay tahay waxyaaba badan la isku afgartaa jiro oo saamayn qaybsi Tigrayga la siinayo uma ogolo sababtoo ciidamada cirka waxaa haysta oromo taliyaha ciidamada militariga oromo waaye taliyaha booliska waa oromo taliyaha lugta taliyaha ciidamada lugta waxaad dareemi kartaa marka meesha oromaha la wareegtaba xilal lama siinayo nimankan Amhaarada hal madaxweyne oo maqaarsaar oo haweenaya bis inay haystaan Amhaarada una maleeya wax kaloo hadal sheegi karo Amhaarada iyo madaxweyne kan la leeyahay ku xigeenka wasaaraha adduunka maqaarsaar asagana maqaarsaar waa asagana oo waxa la daba dhigay mid Soomaaliya lagu daba qabtay marka nimankan qashaqiyaano weyn loo sameeyay jirtoodii waa la fahmay shirqooladii loo dhigay darteed
ايوه ان ما كان تقرق وحنا قنا لين اه وحنا نقول شيء اه وحنا لو شيء حتى دقاله مقدو الا سين دولار لو شيء اول ما دقالها مقدو اي دي هي ما دام انت سو ان مليون لو مليون كبد ان كدمت مقدو دقاله لدي سين دونا او دي غونيا او حتى بل والبزانات ملتري اي وحا سين دونا دقاله غونيا او دوله ايتوبيا كورمود او نقطان وحي دون ميل علا نقط مرك ابي احمد نمنك او قياني ولا دبر جبي وين اوغيين ودبين وحرم قابك ماشي وصار لاين او صارن هذين نقول الدين هذين نقول الدجال هذين نقول سو البابا امر قلبتها وادك سداني انا ماشي كسران روان ابي احمد وما اسكو فشرمو انت انا اسكو دمات شدو اغوني واد ما سنت ايتوبيا كرسي غابر يا اسكو فديا حل ان كسو سكو ايتوبيا اي او بدنت وحل او وارا ان لغا غاري دون ان ايتوبيا amarta dib isku soo noqoto ay nabad noqoto hadda ayaan culad kale loo dirbantumaya tigreena ee waxay rabaan inay dhulkooda gacanta ku soo dhigan deegaanada ka maqan axmaarana waxay diidan tahay dhulkaasi in laga qabsado axmaarada dawladda federaalka xubno muhiim ah ay ku leedahay ee ra'iisul wasaaraha xugeenka iyo wasiirada way leedahay laakiin da kuwa ma ka turjumaya rabitaanka axmaarada sababtoo ah goolka axmaarada weerar xugeen baa lagu qaaday walaalintii Itoobiya ayaa laga hawlgelay dil iyo barakacin iyo xasuuq bay ka geysteen saacadan cid lagu xisaabtamay male marka waxaad moodaa xaaladda Itoobiya in ay tahay mid aan waxba laga qaban doonin xaaladana ay mar ay meel aan waxba ay ku dhici doonto aan la mahadin doonin kornelkuna waxaad moodaa in qudhigiisu uu ay tahay ama aan waan xukumo ama gabi ahaanba ha kala tagto qoomeed uu ka soo jeedo hormadona gabi ahaan barnaamijkaas uu ku raacsan tahay waxay dheerna halkii fursad aan haysanay waana loo diiday inaan maartahay si fiican uga ceeshno qoliyaha abasiiniyiinta tigreeba weerarka ku qaaday dowladda oo dagaal kula jiray axmaar ayaa ka daba tagtay xaaladda lix sano ay qorigu istaba mareysanaya Itoobiya oo wax kaliya laga maqlay ay tahay rasaasta cunaqabateen baa dalka saaran dhaqaalihii baa go'ay ee bangiyadu dhan baa inay xirmaan qarka u saaran dadkii baa gaajeen macluul markay ka dilaacday bangiyada weeraraya oo akoonadooda lacagaha kala baxaya gabi ahaan xaaladda dalku waa mid aan la saadaalin karin wax badan baana qarsoon oo dalka gudihiisa ka jira oo warbaahintu ayna soo tebin karin oo xaaladda dalku waxa lale waa mid aad looga deernayo ciidda dulmaasiyiinta iyo reer galbeedka ee nimankan ku sugan ee safaaradaha ee adisaba jooga ay leeyihiin Itoobiya hawsheedu waa mid u baahan in si dhab ah loo wajaho oo kornelkana gacanta laga qabto ee gooni waxaan tagaynaa galbeedka city ee dowlad deegaanka soomaalida waxaan ugu sugnay galbeedka city inay colaad weyn ay ka taagnayd ciidamada soomaalida iyo kuwa afartu ay isu dhowaayeen hawruusna uu socday qolo walbana ay gurmad iyo heese iyo abaabul halkaas ka waday maanta waxa mar kale dhowr bari kadib waxay madaafiic aad u xoogan ay ku hoobatay xero ay liin booliisku leeyihiin oo la dhaho madane oo ku taala galbeedka city oo goobaha afarta ee laga qabsaday ahaa ayadoo mar kale la dareemay dhawaaq rasaasta ciidanka soomaalida waxa la yimid ka jawaabeen ee wixii ahayeen baa iyaguna halkaasii ay ku jawaabeen inkastoo la garanayn meesha ay ku dhacday wixii rideen laakiin ayaga hub culus baa soo gaaray oo dadku waxay leeyihiin waa military Itoobiya oo markuu dee meesha marku waa mar walba iskari aan ku tijaabino meesha madaafiic oo weyn saaran baa la soo ridayaa ee way soo hoobatay meesha dhufayska la kala garay leexa qarisay meeshii oo kacay baa ka baxay waxa loo maleynayaa markay madaafiicdu goodo inay baasha dib u bilaaban doonto nin walba qasnadihiisa iyo qorigiisa cabaystay nin walba jilku meel dhigay si loo sameeyo wax soo socda waa la waayey ciidamadii heegan bay galeen way kacayeen meelaha kale yaaceen dhufayska la wada qotay wax dama soo socda laakiin waxa lagu leeyahay bar sac ku dhow unba wax aan la garan meesha maruush baa ku dagaalamaya sajayna maraykan ba ya askurida ya lagaran iyo koobtan sidoo horta afarta weeraradan madaficda qaadaysa ee horta shido uma badno in afarta ay soo riday ee madaficdaasi waxaan u badantahay dawladda military dawladda Itoobiya ay soo riday ciidamada military ee federaalka Itoobiya ayaa loo maleynaya sababtoo ah in waxa laga yaabo marka qaar xataa inay diyaarado ku duqayaan oo aan la ogeyn oo sababtoo gandaale marka wax kugu dhacayaan ma dareemi karto mahoobiya kugu socdo ma gandaale kale kugu socdo ma duqeyna kugu socdo ma kala garan kartid marka daandaasi waaye nimankan la yiraahdo Itoobiyaankana ayaga rabo inay dhameeyaan dadka dowlad deegaanka soo jeeda ama Soomaalida mar walba madaafiic lagu tuuro leeyahay meesha ay ku dhac in waxay ka muuqataa in Abiy Axmed ugu talagalay in Soomaalida lagu laayo canfartu haddii ay weerar qaadayso weerar infantry ayay taqaana moogiye duqeyntan faraha badan ayada ma hubka intaan lagba haystaan badan lama ogolaba maba haystaan ba oo xataa lama ogola in canfartu hubkaas haystaan waa sax marka waxaa dareemi kartaa in Abiy Axmed ugu talagalay inuu isku diro sababtoo maalmi isbuuci la soo dhaafay magaalada waa degneed gobolka city oo dhan wuu degnaa dagaal ma jirin dagaalka markana uu si laba kacleeyo uu qarxo rabaa marka xaggan oo tuur ayaa markaasi ay ka dhacayso oo hadda kahor waxaa muqdisho lagu eedan jiray in beesha mursa xalay raabir gudrina dhowr xabo oo tuur jirta afgaalka dhowr xabo markaasi afgaalka war gudris galayaan marka sheekada camal inay tahay xalay yaa dusha la simarin jiray dusha la iskula soo dulban si reebel masuuri loo dhaa ah si loo dhaa marka sheekada camal inay tahay sameeyaan ee kuwan ku tuuraan laga yaabo ay dhaneen canfartu way bilaabatay nimankan Soomaalidu xag galana dagaalka marka dagaalkan oo bilaabdo Abiy Axmed waxa lagu leeyahay in kuma qan camuso biixiyo kala waa xabadadu san maqleen ama dagaal oo dhac ama dhacayn ama dad aan la dileen ma hordi karo
marka waanu dagaal socdaa la yiraahdo gobolka Beledweyne isku lahayd gobolka Hadaraa isku lahayd ki Tigray ka socota ki Oromo ka socota in maxaa la ki kale in Faano ka socota amxarada waxaas ina dhaw jecel gobolka City isku heysta baasho dhalaalaysa muqaal la soo dabo ma jirto siyaasad laga ma shaqeynayo wadanka loo kala tagno dhaw mid kale maanta wax soo baxday sirkaalku u saray Tigray inuu eedeen baan u jeediyay Abiy Axmed wuxuu sheegay markii dagaalada ay dhacayeen oo markaas anaga nala weeraray wuxuu ka dhaadhiciyay dhahay midowga Afrika iyo midowga Yurub iyo Soomaali waliba dawladda Soomaali wuxuu ka dhaadhiciyay dhahay in la dulmiyay oo Tigray ay dulmiyeen Soomaalida caalamku wuxuu ogaaday dhahay in Tigray ay xasuuqday oo dhibaato u geysatay oo dulmiga ka jiray aan Ethiopia dhanba Tigray ay geysteen ayuu caalamku ogaaday markaas wuxuu yiri Nobel Peace Prize wax la yiraahdo ayaa farta laga saaray oo lagu qaldamay kadibna wuxuu yiri Nobel Peace Prize tii hadda waxay dhashay u jeeda laba sano ay wuxuu dadkana la leenahay marka wuxuu yiri shacabka Soomaaliyeed anagu uma socono lugahay seelac waxa sixi waa asaga waxa uu urday waa aday 30 sano la soo dhaafay Tigray ay xulku geysay marna wuxuu yiri Soomaaliya iyo Ethiopia isku may dhicin shacabku wuxuu ilaabay inuu yiri cuqdada iyo dagaalada hore 77 ugu dambeysay ayaa qalbigooda ka sii bixisay marka wuxuu bilaabay yiri Abiy Axmed inuu dib u soo laba kacleeyo oo waxaanu isku dirno marka wuxuu yiri lugahay seelac muuse bixi iyo dagaalka jiiska ay galeen waxay wadan la yeenoo yiri inaan ugu qariyaan ina Ethiopia arrimaha ka jirto caalamkay ka qariyaan laakiin caalamku wuu ogyahay haddana waa u sheegayna dagaal ayuu ninkaas Abiy Axmed nagu soo qaaday annaguna waa la socona waa in la iska celiyaa yiri ama meesha laga bedela ninkaas ugu mahadsan yahay gooni daawada waxaan tagaynaa magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho saacadii la soo dhaafay waxaa ka soconayay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caasimadda ay dilal ka dhacayeen maalmihii la soo dhaafay ba dibadbaxyadan waxaa ka dhashay baalayni sargaal sare oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsan wuxuu hubaysan ku dileen gurigiisa hortiisa ayaa dadku ay kacdoon weyn ka muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ayaa doonaya inay ka faa'iidaystaan gabihanba kacdoonadaasi iyo bulshadaasi la dareemaysa ehelka sargaalkaasi xanuunka iyadoo xaaladda Muqdisho saacadii lasoo dhaafay laga maqlayay qaylodhaanta oo isqabsatay waddooyinka waaweyn oo dadku aada baroordiq ugu dhigayaan gooniow sidee wax ku socda Muqdisho horta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay in lagu dilay nin sargaal ah dhowr habeen ka hor israelseyn ka dhacday degmada Boondheere isla markaana lagu dhaawacay nin taliya ah oo lagu magacaabay Sayid Cali Cabdi Cade oo markaas ka tirsanaa ciidamada police military sargaalna ahaa sababta loo weeraray dowladdu maysan sheegin laakiin waxaa warar ku sheegayaan in loo weeraray ninkan inuu ka hadlay arrimihii ciidanka ee lunsadeen markaas raashinka la lunsaday ee qamadiga ahaa inuu ka hadlay oo fikriis ka dhiibtay sidaas daraaddeed in dowladdu ay tiri maxaa u hadashay waa in ay maada sharciga asaguna uu diiday saasna lagu weeraray oo la rabay in la soo qabto soo qabashadiisa la soo qabanayana dhaawacan uu ka dhashay kadibna dhaawaca sargaalka uu dhintay arrintaas marka waxay keentay kacdoon shacab oo beesha uu ka dhashay oo galmaax yuunis ah inay ku kacday dowladda Xasan Maxamuud oo markii hore ka tabanaysay in duqa magaalada Muqdisho la dhaafiyey oo ayagu xaq ay u lahaayeen sababo dadkan waxay degaan waxay dhaxan waa xaal isku dhaha xamar iyo xamardaye waa dadka beelahan maxaa la galmaax yuunis la isku dhaho marka dhibaatadaas annaga hore u tabanaynaa in ciidamadeena iyo saraakiisha la laaymo ogolaan doono haddii oo jiidaha hore dagaalku dhima lahaa ama shabab la dagaalay waa ogolaan lahayn dhan dhibaato uma arag laakiin waxaan diidanay dhan in nin isla dareeska dowladda qabo oo dareeska dowladda wato in aad nin kale dareeska dowladda wato u dilo taas ayaa annagu u dulqaadan lahaynaa madaxweynaha cadaalad ka rabnaa cadaalada shaqo weyn sanade wixii shaqeynaya la iman doona marka waxaan umaleysaa madaxweynaha Soomaaliya inaan jawaab loo diray halkaasna culays weyn oo kaga iman kara shido ee waa maadsan tahay gooniow ee dhanka iyo laascaanood iyo Soomaaliland iyo siyaasadda cakirada ka tagnay gudaha Soomaaliland ee Muuse Biixi Cabdi iyo xoogii mucaaradka iyo doorashadii Soomaaliland iyo ciidamada SSC Khartoum iyo militariga Soomaaliland ciidanka maamulka Soomaaliland waayadii ugu dambeysay deegaanadan oog iyo dhulkaasi waxaa ka soconayay dhalaaqyo ciidan Soomaalilandna waxaa la sheegay 18 May ee dabaaldegii ka dhici jiray inay doonayaan inay gooja cadi iyo lascaanood ay ku dhigaan sida aan arkaynaba saraakiil iyo dad rayid ah oo wax laga weydiinayay ee warbaahintu ay mikrofoonka la dhex qaaday dhalaaqyo xagee marayaan arrimahaas horta intooda badan oo fashilmaan sababtoo ah waxaa la leeyahay ninkan waxyaabahan uu sheegayo 18 May aan inta qabsanaynaayo wixii dhan way beenooday hadda ciidamada jiidaha hore dagaal ku jira wuxuu u qaadaa leeyahay gudaha magaalada Hargeysa isagoo rabo inuu bandhig kusoo sameeyo ama marka dhowr tus military oo ka sameeya Hargeysa iyo Burco si uu marka dadka u tusiyo inuu wasaarad military iyo quwad weyn u haysto mid kale arrintii dagaalkii waxaa ka hadlay garaad jaamac garaad Cali isagoo sheegay in beesha Warjacle iyo beesha dhulbaanta wada hadal u socdo wada hadalkaas dhowr mar ayay oo la isku soo dhawaaday ay beesha maxaa la dhahaa Warjacle ay lagu wiil oo Soomaaliyeed gaar ahaan RSC kasoo jeeda ay ku dileen duleedka magaalada Cerigaawo arrintaasna ay sii kala fogeysay cabsi iyo walwalina halkaas uu ka dhacay marka hadii wuxuu yiri hadday wadahadalkiina ogolaadaanna waa ogolnahay hadday wadahadalka ogolaan waayna beri wiilasheena hadday dagaal galaan anagu ma celin doona meeshay tegi karaan ayay tegi doonaan ha ogaadaano midda kale ninkii yara Muuse Biixi Cabdi
إنه مريكا أو صعداء مرتقاد أو حكاية هلي جاليدة سومالان كسو جيدة مريكا أسوغا إيغو كعود صدي إنو سوغار دالك مريكا أسوغا نو حوش شغي بو سوغار دونا لكن وإنو هلا دقالو ومركاسي إن دارشوين كي وحكو قبط ما دوا دقال عنا هيسو دقال فربادنا لغو ليه دقال كيلا سعانو ديو حلو غادي إلا عقا فربادنا إغن عصد إيه دي مساء إيه لغو ليه إيه شركة دقار دقال إيه كل يين مركا لوي لا تك بشمي إيه لو مرانا إنو مرانكا هذا المصبيح عبدي إنو عرد سنو ماشا دادكا مرتقات كسمي إيه مرانكو عزومنا وحيوي دين دونا لبسو ألو دعا كيس كبادا إن ماشا أو مرايا أو عردان سيلع إلو هاي سابتو ورسي حدي إيه دورشوينك هالكا إمرايا لباس سؤال إيه لو يدين دونا أساقنا وحو أسوح دا إنو دقالكا عرسو دادكاس مداما إن موسى أو يهي موسى باهاني أو دقالو أوبا هاي هاي إن مروا البن أولي ساند مرتين سوق دا إلا سعنا نسوح إلا إن عردسنا أو مرار بنا كفشي مشدو وماتسن يا قوني داود يا لدوكنا وماتسن دي برامس كسيشار قرأي ميل فوقنا قارسية حالا دا حقس كافريكا ويسا سوتر يعني رتيري يتوبيا ويسولي القادن إريتريا ayaa hadda bilaabaysaa iyadoo sameysay talaabo culus ayna ku shaqtay ciidamadoodu inay talaabo culus ka qaadi doonaan ciidanka TDF iyo military Ethiopia wayd ugu dambeeyay goolka raaya howlgalka culus ka waday Tigray sidoo kale hanjabaad ayuu diray dawladda federaalka hadalkii ra'iisul wasaaraha kuxigeenka ayaa si weyn ugu xanaaqay oo sheegay inay jawaab culus ka bixin doonaan oo dawladda Ethiopia mahadin doonin anfartu waxay weerar ku qaaday Soomaalida walina xaaladdu halkaas way cakiran tahay dhawaaq rasaas ee saacadii la soo dhaafay laga maqlay deegaanadaasi برامج كسيف شركه ميل فوقنا غارسيا انت برامج كان برامج لما يدا كوكل مدونو سيدا ينا بتجلي